kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo kadarinta mudan oo suldaanka tv o kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn maydka nin iyo xaaskiisa oo laga helay magaalada muqdisho iyo caasimadii soomaaliya oo noqotay baahlogalayn haddaba hadda yaa da ka dambeya dilkooda waxaan kuu soo gudbinayaa warbixin ku saabsan kiiska dhacdadan oo la yaab ku noqotay dadka soomaaliyeed mase dhabaa in haweeneydan iyo ninka qabay ee lagu dhex dilay gaarigooda ay ka tarsanayeen sirdoonka soomaaliya macluumaad ayaan kuu soo gudbinayaa sidoo kale haweenayy laba caruuro oo y dhasho ku disha degmada kaxdaee gobolka banaadir iyo kacdoon ka bilowday kadib markii arintanay noqotay arin argagaxleh muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa dilalka argagaxlena waxay ku soo badanayaan magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya isku milanka dhagarqabayaasha iyo sidoo kale xubnaha dhiig yacabka ayaana sidoo kale arintan e loo nisbaynaya inay ka dambeeyaan taasoo ka dhigan arxanlaawayaal badan inay ku nool yihiin caasimad qodobdan ayaanku faafaaina shergr guri ku yaala degmada ee bondheere ee gobolka banaadir waxaa laga helay nin iyo xaaskiisa gaari bulletbrofe lagu sheegay maydkooda iyagoo ku dhex jira muddo saddex maalmoodna ku jiray markii la dirina lagu qariyo gaarigoo la geliyey taasoo ka dhigan arin kale oo argagaxle arintan ayaa hadalhayn badan ka abuurtay baraha bulshada haddaba marxuumkan iyo marxuumadan oo faamiligoodu ay warbaahinta la hadleen waxay sheegeen inay layaad iyo amakaa ku noqotay arintaan markii gebedhii iyo wiilkii iyagu ay markaas dhaleen ay ka heleen gaari bulled barufe kadib maalmo badan oo la baadi goobayay wallow arintan ay noqotay mid kaloo argagaxle ma ahan markii koowaad labaad saddexaad oo meydad laga helay guryo iyo gawaari ku yaalla isla caasimadda waxaa la dhihi karaa caasimadda muqdisho maanta bahalogalayn ayay noqotay sababtoo ah waxa soo batay dhiig yacabka argagixisada iyo kuwa beleliqeysta markaas ee dhiigga dadka oo aaminsan inay beec mushtur ka samay karaan labada marxuun ayaa lagu kala magacaabi jiray abuukar yuusuf ibraahim iyo xamdi cabduqaadir cabdulle gabadhan iyo wiilkan horey ayay isku qabi jireen labo sano ka hor ayay kala tageen oo caruur xitaa ay isku dhaleen ayaa jira sida faamilkuoduba ay sheegeen taas marka waxay ka dhigan tahay in arrintaanay tahay arrin laga shaqeeyey ninkana wuxuu ka tirsanaa dowladda gaar ahaan xafiiska ra-iisal wasaaraha xog hayihii hore joogtada subayr ninka lagu magacaabo ayuuna u ahaa jira darawal haddaba maydka labadan qof او لالا اسد احتي مالمود الا صور دافي ايا لغا دا حلاي غاري نو اعان حبا ابو كار يوسف ايا سودو كلا اها دراوالك محمد سوير او احوغ يهي جوكتد اي حفيز كرزا وزارة مالما كورن اس عسيلي او بلا كور كونا دا واقينو كتغي شقا دي حفيز كرزا وزارة هادا با ارن تان وحي نقطة او تن ايا سودو كلا بدن ايا انا كفل عديو كتل مامي نصيب در اادوين سراكيل اي نوارنتا وحكاوي دينا وكاتر سن حمدي انا يكمد هاد سردونكا لكن ننكا قبي او اساقانا كمدا دادكا لي او حمدي او لغو يوسف ابراهيم ايا انا اللي اوغين انو كاتر سنة او عدو كاتر سنة سراكيشان وحي نور شاقان ارنتان ان لغو هايو هايو ان امي كوفا فاين رسمي ان لبحي لكن هناك الحمد وحي, وحي كتر سنة سردون كصومالية ولما سردون كفهد أي كتر سنة مركي بدحون حسن للدور توحي كذب بيان ويكب أحد سردون ك أو سجارة أي أول الشقيين يسي مرحوم كان للدلي والدراوة الأوها محمد صبير حقيه هريج حفيز الوزراء إنك إن محمد دولة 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 ل... اي اي ka tirsanaa xafiis dowladeeda ku yaalla ee isla muqdisho balse weli aan dabagalka iyo warbixintaoo dhamaystiran maalmaha nagu soo aadan la faahfaahi doon dad badan ayaa arrintaan hadal hayn ee iminka ka sameeye argagax ayaana ka dhasho durbadiiba taasoo ka dhigan in arintaan noqotay mid kale oo xanuunkeeda xambaarsan wallow dad badan ay isweydiinayaan siday ku suuro galaysaa in degmada bondhero oo ah ee centaraalka caasimadda weliba xarumaha dowladda meesha uga badan ay ku yaalleen ay tahay gaari bullet burufa inta laba qof lasoo dilo lagu dhex xereeyo oo markaas la dhex dhigo maydkooda saddex maalmoodna ay ku jiraan iyadoo an laga warhayn waa arin ee hadalhayn dhalisay taasoo ka dhigan in ay suurtagal tahay arrimo noocaana maalmahan inay soo bateen oo ay soo bateen dadka dhiig yacabke ee ka beicmushturaya dhiigga shacabka horey sidaanoo kale marxuum ayaa lagu dilay shirqool nuucaana oo meydkiisa la dhigay deegaanka garasballey ee ka tirsan gobolka banaadir kaasoo loo maxkamada taliyihii booliiska ee degmada hilwaa ee gobolka banaadir iyo saaxiibadiisiiba waxaa la dhihi karaa marka arimahan soo badanaya maalmahan ee shirqoolka iyo dilalka iyo meydadka laga helayo guryaha iyo baabuurtaba inay yihiin kuway ka dambeeyaan shaksiyaad caadaqaatayaala oo doonaya inay sumcad xumayaan caasimad horay dahable nin lagu magacaabo ka soo jeeda somalilan ayaa meydkiisa laga dhexhelay guri ku yaalla isla gudaha magaalada muqdisho kaasoy u xiran yihiin shan xubnood oo isaga a isku qoys ahaayeen wallow laleeyahay qaarkood tuhumanayaal ayay yihiin oo caddaymo laguma helin qaarkoodna waxaa laga yaabaa in baaritaanadii lagu sameeyey lagu helo caddaymo waxaa hadda soo baxaya marka falalka argagaxale ee caasimadda kusoo badanaya dad badan ayaana isweydiinaya falalkan argagaxale iyo ficlada ka dhalan kara haddii dowladdu aysan qaadan tallaabooyin kala duwan arin kaloo ku saabsan dilalka caasimadda ee argagaxa kusoo markaas ku abuuray shacabka hooyo ayaa labo caruura oo ay dhasho ku dishay degmada kaaxdaee gobolka banaadir caruurtan ayaa de ahaan kala jiray afar ilaa saddex sano hooyada falkan geysata ayaa la sheegay aya in ay qabtay xanuunka dhanka dhimirka oo daawoy u socotay sidaas ay ku disha caruurteeda mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadla warbaahinta waxauu sheegay in arintaanay aheyd mid kaloo argagaxleh waxa uu sheegay inay ceejo ku disho laba caruura ooy dhuunta ka qabatay kadibna ay geeriyoodeen maydkoodana laga helay gurigii iyadoo ku dul barooranaysa taasoo ka dhigan arrin kale oo iyadan argagaxeyda xambaarsan hooyo ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegtay in haweenaydan ay ugu markaas markii hore gubta caruurta isla markaana markii أي بوكسدين كدي بيجو رعدي المهنة بال بالمركز أي كقاضة إن كشرق الشرق تاسو إن يدو جرعة بحين دريسك كدي من أي كقبتين بس أقول إيش دب أي مدح حقوق اللي شيء كدي من وين جو عليه وأنا أريد كلا أور أي سوين لقى هذا الهيا مجالد مقدسه أي جودهان dilka caruurtan ayaa waxaa ka qeyb noqonaya dhacdooyinka argagaxaleh ee asbuucyadii lasoo dhaafay ka dhacayay dalka taasoo ka dhigan in dowladda soomaaliya looga baahan yahay arrimahan maariyntooda ka hortagooda iyo sidoo kale caqabadaha waaweyn ee ka dhalo kara falalkan inay beri ka maalin dowladda iyo dadkaba cuquba ku noqon doonaan waxgaradka dad badan ayaana isweydiinaya doorka dowladda miyu meesha ka baxay شارك راي مقال كان داود ضيال او غارسيا صاحبات الصوماليات ونسو دعيه انت دبان انو الهي كدول قاده الباتاده ودمها سنتين